ma xusbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne biixi ayuu dib ugu laabtay maxamuud xaashi cabdi maxaa ka jira xudxudashada uu kula jiro xukuumadda iyo xusbigeeda siyaasi xaashi siyaasiga gooni socodka ah ee magacyada badan la baxay oo ay ka mid yihiin mulkiilaha siyaasadda Somaliland iyo jookarka siyaasadda miyay ku soo dantay oo siyaasadii gooni socodka ahayd uu ka ag bedelanaya warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa siyaasi xaashi oo saameyn ku leh siyaasadda Somaliland ee baraha bulshada ayaa waxa soo baxaya kulamo uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland hase ahaatee waxa ka horeeyay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen saxaafaduna aanay xog badan ka helin oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ahna gacan yaraha madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo ay sidaa tahay siyaasi maxamuud xaashi muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa gooni socod kadib markii xusbiga kulmiye dibadda laga dhigay xagxagasho iyo xafiilan aan qarsoonayn ayaa u dhaxeeyay madaxweyne biixi kadib markii ololihiisu uu soo dhamaaday waxaana arrintaasi sabab u ahayd sida ay xildheerayaasha siyaasaddu sheegayaan masabkii iyo meeqaamkii uu maxamuud xaashi doonayay oo aanu ka helin madaxweyne biixi iyo xusbiga kulmiye in badan oo uu Mr. Xaashi dabadmeer ahaa ayaa waxa uu wada hadal la soo yeeshay xusbiga wadani iyo xusbiga ucud oo ah labada xusbi ee ka jira Somaliland marka laga reebo xusbiga talada Somaliland haya ee kulmiye wada hadalladaasi oo dhammaantood ku soo dhamaaday guuldarro ayaa siyaasi xaashi waxa ay ilo xogogaali sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay xusbiga kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay u socotay wada hadal jawi hoose ku socda oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo saxaafadda ayaa waxa soo shacbaxay in uu la kulmay toddobaadkan aynu ku guda jirno wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed kaasi oo ay isku laabxaadeen xurguf siyaasadeed oo muddo dheer u dhaxaysay Kaahin iyo Xaashi kulankan ayaa waxa ilo xogogaali sheegayaan in uu gogol xaad u yahay kulan ka dambeyn doona oo ay isku wajihi doonaan madaxweyne biixi iyo siyaasi xaashi oo ay iskaga laab xaaran doonaan xurgufta siyaasadeed ee muddada dheer u soo dhaxaysay intaasi kadibna sida la filayo siyaasi xaashi waxa uu u biyo shuban doonaa xukuumadda talada haysa ee madaxweyne biixi hoggaanka u yahay iyo xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye iyadoo oo loogu ballan qaaday mansab sare in laga siin doono xusbigaasi xagxagashadii iyo xurguftii siyaasadeed ee u dhaxaysay xaashi iyo xusbigana la soo gebagabayn doono maadaama oo xusbiga kulmiye uu u baahan yahay iminka taageerayaasha uu jiidanayo siyaasi xaashi xukuumadda talada haysa iyo siyaasiyiinta heesha dheer ee xusbiga kulmiye ayaa waxa ay ka duulayaan bariga burco oo uu siyaasiga weyn ee Xirsi Cali Xaaji Xasan hoggaanka u hayo ayaa waxa lagu garaacayaa galbeedka gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo siyaasi xaashi maadaama oo xusbiga wadani oo aqlabiyadda shacabka lagu tibaaxay iminka inay xaqiisa u janjeedho uu isku waayay isku wadista siyaasi xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan si kastaba ha ahaatee waxa laga war dhowrayaa kulanka dhex mari doona madaxweyne biixi iyo siyaasi xaashi ma xusbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne biixi ayuu dib ugu laabtay maxamuud xaashi cabdi maxaa ka jira xudxudashada uu kula jiro xukuumadda iyo xusbigeeda siyaasi xaashi siyaasiga gooni socodka ah ee magacyada badan la baxay oo ay ka mid yihiin mulkiilaha siyaasadda Somaliland iyo jookarka siyaasadda miyay ku soo dantay oo siyaasadii gooni socodka ahayd uu ka ag bedelanaya warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa siyaasi xaashi oo saameyn ku leh siyaasadda Somaliland ee baraha bulshada ayaa waxa soo baxaya kulamo uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland hase ahaatee waxa ka horeeyay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen saxaafaduna aanay xog badan ka helin oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ahna gacan yaraha madaxweynaha jamhuuriyadda
iyadoo ay sidaa tahay siyaasi maxamuud xaashi muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa gooni socod kadib markii xusbiga kulmiye dibadda laga dhigay. xagxagasho iyo xafiilan aan qarsoonayn ayaa u dhaxeeyay madaxweyne biixi kadib markii ololihiisu uu soo dhammaaday, waxaana arrintaasi sabab u ahayd sida ay xildheerayaasha siyaasaddu sheegayaan masabkii iyo meeqaamkii uu maxamuud xaashi doonayay oo aanu ka helin madaxweyne biixi iyo xusbiga kulmiye. in badan oo uu Mr. Xaashi dabadmeer ahaa ayaa waxa uu wada hadallo la soo yeeshay xusbiga wadani iyo xusbiga Ucud oo ah labada xusbi ee ka jira Somaliland marka laga reebo xusbiga talada Somaliland haya ee kulmiye. wada hadalladaasi oo dhammaantood ku soo dhammaaday guuldarro ayaa siyaasi Xaashi waxa ay ilo xogogaali sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay xusbiga kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay u socotay wada hadal jawi hoose ku socda oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo saxaafadda. ayaa waxa soo shacbaxay in uu la kulmay toddobaadkan aynu ku guda jirno wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ay isku laabxaadheen xurguf siyaasadeed oo muddo dheer u dhaxaysay Kaahin iyo Xaashi. kulankan ayaa waxa ilo xogogaali sheegayaan in uu gogol xaad u yahay kulan ka dambayn doona oo ay isku wajihi doonaan madaxweyne biixi iyo siyaasi Xaashi oo ay iskaga laab xaaran doonaan xurgufta siyaasadeed ee muddada dheer u soo dhaxaysay. intaasi kadibna sida la filayo siyaasi Xaashi waxa uu u biyo shuban doonaa xukuumadda talada haysa ee madaxweyne biixi hoggaanka u yahay iyo xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye, iyadoo oo loogu ballan qaaday mansab sare in laga siin doono xusbigaasi xagxagashadii iyo xurguftii siyaasadeed ee u dhaxaysay Xaashi iyo xusbigana la soo gebagabayn doono, maadaama oo xusbiga kulmiye uu u baahan yahay iminka taageerayaasha uu jiidanayo siyaasi Xaashi. xukuumadda talada haysa iyo siyaasiyiinta heesha dheer ee xusbiga kulmiye ayaa waxa ay ka duulayaan bariga Burco oo uu siyaasiga weyn ee Xirsi Cali Xaaji Xasan hoggaanka u hayo ayaa waxa lagu garaacayaa galbeedka gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo siyaasi Xaashi, maadaama oo uu xusbiga wadani oo aqlabiyadda shacabka lagu tibaaxayo iminka inay xaggiisa u janjeedho uu isku waayay isku wadista siyaasi Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. si kastaba ha ahaatee waxa laga war dhowrayaa kulanka dhex mari doona madaxweyne biixi iyo siyaasi Xaashi. ma xusbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne biixi ayuu dib ugu laabtay maxamuud xaashi cabdi? maxaa ka jira xudxudashada uu kula jiro xukuumadda iyo xusbigeeda siyaasi Xaashi? siyaasiga gooni socodka ah ee magacyada badan la baxay oo ay ka mid yihiin mulkiilaha siyaasadda Somaliland iyo jookarka siyaasadda, miyay ku soo dantay oo siyaasaddii gooni socodka ahayd uu ka ag bedelanaya? warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. siyaasi Xaashi oo saameyn ku leh siyaasadda Somaliland ee baraha bulshada ayaa waxa soo baxaya kulamo uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland, hase ahaatee waxa ka horreeyay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen saxaafaduna aanay xog badan ka helin oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ahna gacanyaraha madaxweynaha jamhuuriyadda. iyadoo ay sidaa tahay siyaasi maxamuud xaashi muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa gooni socod kadib markii xusbiga kulmiye dibadda laga dhigay. xagxagasho iyo xafiilan aan qarsoonayn ayaa u dhaxeeyay madaxweyne biixi kadib markii ololihiisu uu soo dhammaaday, waxaana arrintaasi sabab u ahayd sida ay xildheerayaasha siyaasaddu sheegayaan masabkii iyo meeqaamkii uu maxamuud xaashi doonayay oo aanu ka helin madaxweyne biixi iyo xusbiga kulmiye. in badan oo uu Mr. Xaashi dabadmeer ahaa ayaa waxa uu wada hadallo la soo yeeshay xusbiga wadani iyo xusbiga Ucud oo ah labada xusbi ee ka jira Somaliland marka laga reebo xusbiga talada Somaliland haya ee kulmiye. wada hadalladaasi oo dhammaantood ku soo dhammaaday guuldarro ayaa siyaasi Xaashi waxa ay ilo xogogaali sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay xusbiga kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi,
iyada oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay u socotay wadahadal jawi hoose ku socda oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo saxaafadda ayaa waxa soo shaacbaxay in uu la kulmay toddobaadkan aynu ku guda jirno wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed kaasi oo ay isku laabxaadeen xurguf siyaasadeed oo muddo dheer u dhaxaysay Kaahin iyo Xaashi kulankan ayaa waxa ilo xogogaali sheegayaan in uu gogol xaad u yahay kulan ka dambeyn doona oo ay isku wajihi doonaan madaxweyne Biixi iyo siyaasi Xaashi oo ay iskaga laab xaaran doonaan xurgufta siyaasadeed ee muddada dheer u soo dhaxaysay intaasi kadibna sida la filayo siyaasi Xaashi waxa uu u biyo shuban doonaa xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Biixi hoggaanka u yahay iyo xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyadoo oo loogu ballan qaaday mansab sare in laga siin doono xusbigaasi xagxagashadii iyo xurguftii siyaasadeed ee u dhaxaysay Xaashi iyo xusbigana la soo gabagabayn doono maadaama oo xusbiga Kulmiye uu u baahan yahay iminka taageerayaasha uu jiidanayo siyaasi Xaashi xukuumadda talada haysa iyo siyaasiyiinta heesha dheer ee xusbiga Kulmiye ayaa waxa ay ka duulayaan bariga Burco oo uu siyaasiga weyn ee Xirsi Cali Xaaji Xasan hoggaanka u hayo ayaa waxa lagu garaacayaa galbeedka gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo siyaasi Xaashi maadaama oo xusbiga wadani oo aqlabiyadda shacabka lagu tibaaxay iminka inay xaqiisa u janjeedho uu isku waayay isku wadista siyaasi Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan si kastaba ha ahaatee waxa laga war dhowrayaa kulanka dhex mari doona madaxweyne Biixi iyo siyaasi Xaashi ma xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ayuu dib ugu laabtay Maxamuud Xaashi Cabdi maxaa ka jira xudxudashada uu kula jiro xukuumadda iyo xusbigeeda siyaasi Xaashi siyaasiga gooni socodka ah ee magacyada badan la baxay oo ay ka mid yihiin mulkiilaha siyaasadda Somaliland iyo jookarka siyaasadda miyay ku soo dantay oo siyaasadii gooni socodka ahayd uu ka ag bedelanaya warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa siyaasi Xaashi oo saameyn ku leh siyaasadda Somaliland ee baraha bulshada ayaa waxa soo baxaya kulamo uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland hase ahaatee waxa ka horeeyay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen saxaafaduna aanay xog badan ka helin oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ahna gacan yaraha madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo ay sidaa tahay siyaasi Maxamuud Xaashi muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa gooni socod kadib markii xusbiga Kulmiye dibadda laga dhigay xagxagasho iyo xafiilan aan qarsoonayn ayaa u dhaxeeyay madaxweyne Biixi kadib markii ololihiisu uu soo dhamaaday waxaana arrintaasi sabab u ahayd sida ay xildheerayaasha siyaasaddu sheegayaan masabkii iyo meeqaamkii uu Maxamuud Xaashi doonayay oo aanu ka helin madaxweyne Biixi iyo xusbiga Kulmiye in badan oo uu Mr. Xaashi dabadmeer ahaa ayaa waxa uu wada hadal la soo yeeshay xusbiga wadani iyo xusbiga Ucud oo ah labada xusbi ee ka jira Somaliland marka laga reebo xusbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye wada hadalladaasi oo dhammaantood ku soo dhamaaday guuldarro ayaa siyaasi Xaashi waxa ay ilo xogogaali sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyada oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay u socotay wadahadal jawi hoose ku socda oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo saxaafadda ayaa waxa soo shaacbaxay in uu la kulmay toddobaadkan aynu ku guda jirno wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed kaasi oo ay isku laabxaadeen xurguf siyaasadeed oo muddo dheer u dhaxaysay Kaahin iyo Xaashi kulankan ayaa waxa ilo xogogaali sheegayaan in uu gogol xaad u yahay kulan ka dambeyn doona oo ay isku wajihi doonaan madaxweyne Biixi iyo siyaasi Xaashi oo ay iskaga laab xaaran doonaan xurgufta siyaasadeed ee muddada dheer u soo dhaxaysay intaasi kadibna sida la filayo siyaasi Xaashi waxa uu u biyo shuban doonaa xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Biixi hoggaanka u yahay iyo xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyadoo oo loogu ballan qaaday mansab sare in laga siin doono xusbigaasi xagxagashadii
iyo xurguftii siyaasadeed ee u dhaxaysay xaashi iyo xusbigana la soo gebagabayn doono maadaama uu xusbiga kulmiye uu u baahan yahay iminka taageerayaasha uu jiidanayo siyaasi xaashi. xukuumadda talada haysa iyo siyaasiyiinta heesha dheer ee xusbiga kulmiye ayaa waxa ay ka duulayaan bariga Burco oo uu siyaasiga weyn ee Xirsi Cali Xaaji Xasan hoggaanka u hayo ayaa waxa lagu garaacayaa galbeedka gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo siyaasi xaashi maadaama uu xusbiga wadani oo aqlabiyadda shacabka lagu tibaaxay iminka inay xaqiisa u janjeedho uu isku waayay isku wadista siyaasi xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. si kastaba ha ahaatee waxa laga war dhowrayaa kulanka dhex mari doona madaxweyne Biixi iyo siyaasi xaashi.